مدن مدح وين عمين عن قرب كذا استاجو أو إلى هوجوش سيان إرادو جالس عن دلكو صدره أبلع دقو شيء دي براك نكتو ما قربا تاس مدن مدح وين ما قربا إن كأكو قاتل ما أغل ما إلى هيك عبسلا ذاك وادن مساكينا وادن محاه هذي عريامين لي وادن محاه ذا dala hata wax ku guuraanaysina ku jirada hadii la inaanta guuraan 7 bisha Febraayo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ku wargeliyay dadka ku dhaqan degmada wada jir gaar ahaan dhulka debdemiska iyo hoggaanka dhismaha booliska ee ku yaala kasoo horjeedka daarta Saybiano in loogu daray 3 isbuuc oo ay ku guuraan waa ogeysiiska 3aad ama 4aad ee uu boolisku siinayo dadkaasi si ay u guuraan balse wali waxa muuqata in ay san guureen diyaarna u ahay inay ka baxaan dhulkaasi halka ay ku qaateen ma aqli ma ilaahay ka cabsada dadka waa dad masaakiina waa dad maxaa hadhay curyaamin le waa dad maxaa hadhay dad hata wax ku guuraanaysina ku jirada hadii la inaan maanta guuraan aan dab shidan karin ku jira marka dad masuuliyiin oo dowlad masuuliyiinteedi in raayigaas la yimaado waa arin aad iyo aad u liidata waxaan ku soo diranayaa cabasho mudan madaxweyne hadaa damir iyo daran leedahay hadaa hooyo ku dhashay haday gabar ku dhaxday haday gabar ku dhalatay mudan madaxweyne waa dhibanahay waxaan ku dhibanahay ma aqaan meel aan aado meel aan aado ma aqaan meel aan u arro ma aqaan maanta meeshan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jingad ka taagto ayaa haddana waxa la yiri iska xaq oo ka kaco banaanka joogarigaada leed mudane madaxweyne anaa inaan garabkaada istaago oo ilaahow guusha si aan iraado geesigaan dalku u soo diro adlaad gogosheydii baraanka dhigto ma garbaa taas mudane madaxweyne ma garbaa ilaah baan kugu dhaariyaa garmiya mudane madaxweyne maxay iga kaa qabatay maxay iga kaa qabatay middaas maanta maxaan kaa galabsaday maxaan kaa galabsaday dowladda soomaaliya oo muddo 2 sano gudaheed dhul dowladeed oo badan ka saartay shacabkii deganaa ayaa hadda xaafadda debdemiska kala kulmaysa wajigabax maadaama ay dhowr mar ku guuldareysatay inay dadkaasi rarto markii ugu horreysay ee ay dowladdu damacday inay dadkaasi ka saarto debdemiska ciidanka booliisku waxa ay toogteen 2 nin oo mid dhintay midna uu gaaray dhaawac daran oo dhanka madaxa ah taas ayaana ka sii caraysiisay shacabka debdemiska oo horey u qabay tabashooyin maadaama ay aaminsan yihiin in habeen loo beegsanayo dowladduna ay u kale eexanayso dadka ay dhulalka ka saarayso haddaba haddii uu dhammaado waqtiga ugu dambeeya iyo ogeysiiskii ugu dambeeyay maxay samayn doontaa dowladdu dadka qaar ayaa aaminsan in si xoog ah ay mar kale iskugu dayi doonto inay ku gasho dowladdu xaafadaasi iyadoo wararka ay shabeel helaysa ay sheegayaan in ciidamo gaar ah loo qorsheeyay in ay si xoog ah dadkaasi ku raraan waxaa jira siyaasiyiin iyo saraakiil aan muuqan balse taageeraya inay shacabku sii deganaadaan xaafadaas inkastoo xildhibaanada iyo dadka siyaasadda ku matala dadka xaafadaasi degan la sheegayo inay qayb weyn ka yihiin qorshaha dadkaasi lagu rarayo dowladda Soomaaliya ayaa horey dhowr meel uga saartay oo dan guud ah dadkii deganaa iyadoo sheegtay in lagu qaban doono howlo dan guud ah oo dalka iyo dowladdu u baahan yihiin